الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وغفران الله سبحانه وتعالى وهذا الله نسكره خيرك النعمة ينعمك كلا يترحب بدن ترد بدن إنا كوي بكرين النسيي وحرنتي يقول المحضل جمع خيرك بدن مساج كفرية يدرك خلاء يبنا براه بمشهد كلا صعدا سيقارا مام كمساج كدار السنة وموضوعا مساجد كسور دوية مركي لقد البضاء يبنا أدب ومهد سيهين وحرنت يبنا مهد له قد دا لدقال لنك يدبرقون تا مخادرات وعيقلين تا يدبرقون تا مخادرات يبرام كسو أغاسيمي ويبنا رنتي موضوع لوباهنا نوسو أغاسيمي رنتي شيخ محمد ayaa si wanaagsan uga hadlay oo igana way aragsan igana aqoon badan deeqad kana soo maray isaga qudhiisa balaayni soo martay baa la weydiiyay xagaana runtii si wanaagsan uga hadlay een waxaan sheegaba waa uu runtii een tatimo iyo dhameystir mowduuca sheekha mowduuca aniga waan ku qoranahay waa muqaddaraad kuraadka ay ku leeyihiin akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan إن شاء الله تعالى وحنا دورك وقتك كوبنا إنه هاي السنة عندول مريضونا موضوع عاصم وقايم دونا صدق محور أما صدق قايمات قايم تكوبات إنه تعريفنا ما إنه قايحنا مخدرات محل إلى هذا صدق كلا أخلاق محل إلى أيضا إنه تعريفنا إنه قايحنا محور كلا بعض إحنا كورنا مدونا أخلاق دونا أكسنية فضائش عيلة هاي محور كوجودا بيا waxaan ku soo qaadan doonaa akhlaaqda wanaagsan tusaaleyaal kamid ah iyo maandooriyuhu sida uu dhibaatada ugu geysto markay tacriifinayaan qolyaha muqaddaraadka ka warama waxay yiraahdaan wa kullu maadatin tudhibu al-aqla bi shaklin kulliyin aw juz'iyyin sawaa kanat tabi'iyatan aw musanna'a wa taj'alu al-muta'addi ghayra mudrik lima yaf'aluhu muqaddaraad waxa la yiraahdaa wax kasta oo aqliga ka xeeya ama si dhameystiran u tagsiiyo ama si qayb ahaan u tagsiiyey wax kasta oo aqliga tagsiiya la yiraahdo shay dabiici ah baa noqdo ama shay musannac la sameeyo la farsameeyay intaba ha noqdee kaas ama qadarad la yiraahdo kaasi akhlaaqda wanaagsan saameyn noocay ku leeyahay akhlaaq wanaagsan maxaa la yiraahdo waa qaybta labaad ee tacriifka akhlaaqda dabeecadda iyo sajiyada iyo muruucada iyo dadnimada aya akhlaaq la yiraahdo ama gobnimada hadii af Soomaali loo dhigo xagga sharciga waxay ku tacriifiyaan waa qofku xaalad ku sugan yahay oo ku raasuxday oo dabadeedna keenaysa afcaal wanaagsan inay ka soo fulaan isagoon isagu u qastiin isagoon isagu isku kalifin ayaa akhlaaqda wanaagsan qofka ka muuqanaysa oo markaasi ula imanaya sabab takliifad iyo ma aragtay aanay ka qaadanin marka inuu isagu iska doon doono akhlaaqda wanaagsan waxa kale oo lagu tacriifiyaa inay tahay al-wajhu al-daliq wa badlu al-ma'ruf wa 'amalu al-khayr wa ib'adu al-adha 'an an-nas wa tahalli bi sifat al-hasana wa al-kalam al-hasan wa an-nasiha wa al-amru bil-ma'ruf wa an-nahy 'an al-munkar wa 'adamu al-ghadab wa si'atu al-sadr wa as-sabru 'ala al-adha wa husnu al-khuluq waxa soo dhan ba husnul khuluq lagu taariifiya wa marka la soo ururiyo husnul khuluq waxa weeye wa qowl kasta iyo ficil kasta oo ilaahay subhanahu wa ta'ala inoo dhaweynaya dadkana ina jecelaysiinayo dadka bani aadamka sidoodaba akhlaaqda wanaagsan way jecelihiin fadaail badan ba akhlaaqda wanaagsan ku soo aroortay waxa kamida akhlaaqda wanaagsan inay tahay darajooyinka iimaanka midda ugu sareysa waxa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam حديث كما ترميد وصوص علي أبو داود إمام ألبان وتحسين وحسنك وكرنك إنه نبي صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا ذاتك وحا أقو إيمان لما يسترا كود أقو أخلاق ونأكسن من نبي عليه الصلاة والسلام أخلاق دو ونأكسن يقفك مسلم كاو حيكرنك إنه نغضو ذاتك كود أقو خير كبدا أما قفك أقو خير كبدا إنه نغضو إن من خياركم أحسنكم أخلاقا من نبي عليه الصلاة والسلام حديث كبخاري waxay idinku khayr badan kuwiina idinku akhlaaq wanaagsan buu Nabiga kaleey salaatu wasalam akhlaaq walaalayaal qofka jiritaankiisa muujisa ummadnimada waxa lagu qiimeeyaa akhlaaqda hadii akhlaaq la waayo
ummadaasi qiimihii iyo micyaarkii loo baahnaa ma taagna. Waa kii ninka shaacirka ahaa lahaa innama alumamu akhlaaqun maa baqiyat fa in hum dahabat akhlaaquhum dahabu. Ummadu waa akhlaaqun, haddii akhlaaq la waayo ummadaasi way tagtay oo way ku daysay. Akhlaaqdu waa waxa ugu weyn ee miisaanka qiyaamaha addoonka loogu cusleeyay. Waan ognahay qiyaamaha addoonka acmaasha loo miisaamaya, camalkii qofku waa la miisaamayaa, shar iyo khayr wuxuu shaqaystay, waxyaalaha ugu badan ee miisaanka qiyaamaha lagu cusleeyo akhlaaqdaa ka mid a, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maa min shayin asqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasan. Rasuulku wuxuu leeyahy sallallahu calayhi wasalam, wax ka culusi ma jiro miisaanka muuminka maalinta qiyaame akhlaaqda wanaagsan, buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu wada doonaynaa in miisaanka laynoo cusleeyo qiyaamaha waxa ugu badana lagu cusleynaya waa akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ahmeeday leedahay waxaa ka mid ah, qofku wuxuu ku gaadhaa akhlaaq wanaag qof soon badan oo salaad badan oo cibaado badan. Qofkii kaa soon badnaa ee kaa cibaado badnaa waxaad ku gaari kartaa akhlaaqdaada oo wanaagsanaata. Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkii akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajata saa'im alqaa'im, darajata saa'im alqaa'im, qofka sooman ee taagan darajadiisa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsani walaalayaal waxay qofka u kulmisaa khayr oo dhan. Albiru xusnu lkhuluq, wanaaguba waa akhlaaqda wanaagsan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsani waa dardaarankii nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan walaalayaal waa tan nebiga ilaahay amray subxaana wa tacaala. Wixii nebi la amray wax sahlan maaha. Khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waa akhlaaqdii wanaagsanayd. Akhlaaqda wanaagsani waa tii nebiga lala soo diro. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, innamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la ii soo diro keliya inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika baa rasuulku wuxuu noqday sala allahu calayhi wasalam isagoo tusaale innaga inoogu ah, akhlaaqdiisu inay qur-aan soconaya ay noqoto. Markii caaisho la weydiiyey xadiiska muslim ku jira, nebi muxamed akhlaaqdiisa ka waran iyo dabeecaddiisa, akhlaaqdiisu waa qur-aan bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan walaalayaal waa waxyaalaha ugu waaweyn ee dadka diinta loogu soo jiidi karo. Dadyowga aan muslimka ahayn, waxyaalaha diinta lagu gaadhsiin karo akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah. Oo markuu qofku arko dabeecaddaada iyo akhlaaqdaada wanaagsan, dadku diinta way ku soo hiranayaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay diinta uga yaacaan dad muslimiin sheeganayo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda wax ka siihin markay arkaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin baa masaajkii habeen ama maalin maalmaha ka mid a kaadi la istaagay, saxaabadii way ku xanaaqeen oo ninkii dagaal bay ku qaadeen. Rasuulkuna wuu ka celiyey sala allahu calayhi wasalam si degan, oo rasuulku sal alayhi wasalam xikmad badan ayuu ninkii u qaabilay, wax ugu sheegay. Ninkii waxaa ka soo baxday inuu yidhaahdo, allahuma arxamnii wa muxammadan walaa tarxam macnaa axadan, ilaahu aniga iyo muxamed u noo naxariiso, cid kale ha u naxariisan. Muxuu sidaa ugu yidhi? Waxa uu qiimeeyey oo meel ka gaadhay akhlaaqda wanaagsan ee nebigu kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nin buu rasuulku sal alay slam si wanaagsan u soo dhoweeyey oo uu cafiyo dhib badnaan jiray markii hore. Markaasaa wuxuu yidhi, dadka ilaahay adaan kuugu necdaa, maantana rasuulkii ilaahay uu adiga ayaan kuugu jecelahay dadka ilaahay. Way fara badan yihiin tusaalayaasha tilmaamaya arrintaas. Akhlaaqda haddaba walaalayaal sidaasa oo weliba waynu dulmarnay uune u baahan keligeed in laga hadlo muxaadirooyin badan laga qabto akhlaaqda wanaagsan iyo diinta Islaamku sida u tixgelisay. Maandooriyuhu raad nooceeyuu ku leeyahay. Maandooriyuhu akhlaaqda wanaagsan walaalayaal uma roona siiba, dee maandooriyuhu waa wada dhib badan yahay. Waddankeena hadda farabaas buu ku wada hayaa, macal khamrigii ayaa hadda aad looga cabanaya. Habeen walba TV-gaanu ka daawanaa, intaasoo khamriyaa la qabtay, intaasoo khamriyaa la gubay, iyo booliskii iyo khamrigii oo isla il daran oo isyariyanaya baynu mar walba aragnaa. Laakiin maandooriyaha isaguna dhib badani waa qaadka oo isaga dhibaatada intaa waxa u dheer in aynaan maandooriyo u aqoonin inuu waddankeenna ka yahay shay caadiya oo la ogol yahay, oo ma aragtay badeecadaha waddanka soo gala inuu ka mid yahay ee sida caadiga ah, isagoo runtii dhibaatadiisu aad ay u badan tahay. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a allakacabsiga. Allakacabsiga maandooriyuhu dhibaato badan buu u geystaayo,
cunida waxaanu cunayaaba alla kacabsigii ka hor imanaysa qofkii wuxuu ilaahay ka xaaraantinimiyey marku u dhaqaaqo dee alla kacabsigii meesha uu ka baxaya sidoo kale cibaadadii ayaa ku yaraanaysa sida sheekhu hadda uu tilmaamayay sidoo kale akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a waraca xalaal miirashada qofka xalaal miiranaya waa qof akhlaaq wanaagsan qofkii balwadda lahaa xalaal miirashadu way ku yaraanaysaa inuu xado inuu wax qaato inuu wax dhaco ayaa imanaysa oo in badan dadka ama si dadba qofka u xad ama si toose waa dad balwad leh dadka waxaa u badheedhaa akhlaaqda wanaagsan walaalayaal waxaa ka mid a runtaa ka mid a qofku inuu runta ku dadaalo balwaddu waxyaalaha runta ka hor yimaad bay ka mid tahay oo qofkii isagoo shaxaadoona ama isagoo qaadoona ayuu wax kale kuu sheeganaya wax kale kuu sheeganaya been buu isku toosinayaa dabadeetana qofkii wuxuu waxaa ka dhimanaysa mistaaqiyaddii iyo runtii waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan ammaanada ammaanada lagugu aaminay inaad ilaaliso qofkii balwadda lahaa ammaano inuu ilaaliyaa way adag tahay ammaano naftiisa ugu horreysa ammaanadaynu sidno waxaa ugu horreeya nafta oo nafta ilaahay waa kugu aaminay qofka markuu balwad naftiisii ku dilo dee ammaano kaleu ilaalinayaa ma jirtee ammaano qofka agtiisa way ku dhimatay waxaa laga yaabaa inaad xasuusato dad badan oo qaadka cuno haddana ammaano wanaagsan arrintan markaynu ka hadlayno waa sida majoritiga weeye sida loo badan yahay baynu ka hadlaynaa wa ilaa dad badan oo wanaagsan oo iyagoo balwad leh haddana ama qaad cuno haddana wanaagsan oo ammaanadii iyo runtii lagu yaqaana dee way jiraan oo dadka khayrku kamu dhammaan laakiin sida qaalibka ee loo badan yahay ayaynu waxa weeyaan ka hadlaynaa waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan qaraabadoo la xidhiidhiyo waalidkoo loo samafalo jaarkoo la ilaaliyo intaba balwaddu duulaan bay ku tahay oo qofka balwad u fadhiya inuu qaraabo xidhiidhiya way adag tahay inuu waalid u samafalaa way adag tahay inuu qaraabadiisa ziyaarto inuu jiiraan ka warhayaa way adag tahay oo maruu qaadiraysan yahay iyo maruu qaad ul fadhiya waxaa laga yaabaa waqtiyada qaar inuu xataa ogaan waayo geeri ku timid dadkii jaarka ahaa inuu ogaan waayo ayaa dhacaysa waxaa dhacaysa qofkii balwaddu inay ku kallifto inuu waalidkii waxyeelo maalin baan masaajid khudbad ka akhriyey kadibna qaadka iyo dhibaatadiisaa ka hadlay markaan masaajidka kabaha aan qaateen rabo inaan ka baxo ayaa nin dhallinyarihii isoo jeediyo wuxuu yidhi dhacdo la yaab laan kuu sheegayaa buu yidhi nin dhallinyaro ah baa hooyadii doonay inuu lacag ka xado si uu qaad ugu soo gato islaam soo jeeday ahayde uu xadi kari waayey si walba uu yidhi markii dambe uu fikirayo kiniinka hurdadu soo qaaday caanana wuu soo iibiyey islaanta waxay say wallahi maanta inankaagii ilaahay naxariis buu kugu soo rogo caanuu kuu keenay mise waa waxa weeyaan waa dabinu u dhigayo caanihii buu usoo dhigay kiniinkiina uu ugu daray islaantii miskiinta ahayd caanihii bay cabtay kadibna way seexatay koomay gashay hurdaan caadi ahayn oo dabiici ahayn waa la toosin kari waayey baaritaan baa lagu sameeyey waxaa la ogaaday kiniin hurdo in la siiyey ninkaas saasuu ii sheegay nin xoogagaal u ahaa qisada lafteeda ayaan burcaan oo mawduucaan ka hadlayay mise jaamica weyneen burco ayaan ka sheegay nin odayo waayeelaa soo istaago wuxuu yidhi adeer ninka oohin baa ku taagnayd weliba nin weyn odayo ahaa adeer ninka hooyadii caana siiyey kiniin hurdo ugu daray uu u naxariistay waxba muu yeelin buu yidhi markaasaan ku yidhi sidee ku dhacday wuxuu yidhi anigu ku aan dhalay qori buu igu riday buu yidhi isagoo qaad iga doonaya ayuu qori igu riday buu yidhi markaa marka loo eego ninkaa qoriga igu riday dee ninkaa islaanta caanaha siiyey naxariis bay u noqonaysaa buu yidhi yacnii halkaasuu marayaa qofkii qaadkii balwadda lahaa inuu waalidkii soo koriyey ee ilaahay subxaanahu watacaala uu xidhiidhiyey cibaadada isaga marka loo gaar yeelo waalidka in loo samafalo waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana waalidku halkay inaga taagay inay diinteenu halkay dhigtay wax sahlan maaha qofkii qaadka cunaya waalidkii uma roona idinkuna waa wada xasuusantiin kulligiin inaad aragtaan dad badan oo waxa weeyaan qaadka cuna oo waalidkood ama dhibaateeyey ama dhib u geystay waa xataa markay ugu yar tahay dee marka la xidho ilmihii qaad iyo dhib iyo ninka dhallinyarada lagu xidho ama dhib u geystay lagu xidho qofkii balwadda lahaa waalidkiisoo dhibaato isagana ma soo gaadhayso waxaa ka mid a walaalayaal akhlaaqda wanaagsan naxariistaa ka mid ah qofkii balwadda lahaa
naxariistu way ku yaraanaysaa. In ubadkii loo naxariisto, in loo naxariisto maaragtay xaaskii in loo naxariisto, in dadkii kale naxariis lagula dhaqmo, akhlaaqda noocaasi qofkii markuu balwadaystan yahay way ku yaraanaysaa, aada bay ugu yaraanaysaa. Nin dhallinyaro ah baa wuxuu igu yidhi, oo dadka qaadka cuna ay saameeyeen ama dhibaatada ay u geysteen ayaa wuxuu igu yidhi, an aada u dac yar oo ardaya, wuxuu igu yidhi, hooyaday waxay ku ducaysataa buu yidhi, hooyaday laba inanaan walaalnahay aabbahay baa qaadka cuna buu, hooyaday waxay ku ducaysataa buu yidhi, ilaahayow saddexdaa qofee qaadka cuna waa odayga iyo labadaa wiil u dhalay, ilaahayow mid qaadka ku dhintaa labada kale hay badbaadaane oo ha ku cibro qaataane. Markaasaan kuuli islaanta meel adag barin ka taagan yihiin siday wax u dhaceen. Wuxuu yidhi ninkaasi, waxaa dhacday buu yidhi, nin dhallinyaro aan ahay, arday baan ahay, waxaan doonayaa in la gacan qabto. Wuxuu yidhi, horta weligay aabayga ma soo agwareegin buu yidhi, nima weydiiye waxaan barto iyo halkaan soo gaaray. Markaan heer soo gaaray ayaa waxay i soo baxay buri scholarship Turkiga abaa ii soo baxay wasaaradihii wixii ilaa koonfur baan tagay buu yidhi, Soomaaliya saan uga soo dhamaystay, Soomaalina wasaaradaheedii oo dhan baan maray. Mar walba waalid baa la weydiiyaa inaan u yeedho qof kalena meelaha ka soo kaxaystay buu, aabahayna uu joogaa buu, waxaase igu dareed buu yidhi, anigoo Muqdisho jooga oo dee lacagtii yar inaan halkaa ku tegay iyo wixii halkaa iga xidhnaa ka dhammaysanaya. Markuu odaygii ila soo hadlay buu yidhi, aabo waxaan qaad siisto ii soo dir, aabo waxaan qaad siisto ii soo dir. Arrintaas runtu way iga naxisay. Ninkaasi wuxuu yidhi, yacnii dareen unbaa yarkaa ka hadlinayay, dareen unbaa ka hadlinayay, halkaasi xaaladeedu maraysaa buu. Markaa waxaad garan kartaa naxariistu qofka halkii ka gaadhay. Shalay u dambaysay nin dhallinyaroonu qaraabo nahay oo xaaska isku dhacsanaayeen baan kuhi, hawshii ka waran, wuxuu anaa qaldanaayo waxaan dul qabtay buu yidhi, middi baan dul qabtay buu yidhi. Ninkaasi yacni qaad intaan si xun u soconay buu yidhi, habeennimadii ayaan middi dul qabtay buu yidhi islaantii, halkii arrintu ka gaadhay naxariistu halkii qofka caynkaas u soo martay. Nin kale oo sheekh Umar uu ka sheekaynayay ayaa wuxuu yidhi, islaantii markay masaarif weyday waxay dabkii ku shido weyday ayay jaarka waxoogay shilimaa ka soo qaadatay, kadibna shilimadii markay soo qaadatay halkan dhigatay iyadoo girgirihii iyo dhuxushii isku rogaysa ayuu odaygu shoo ilqowdhu ka eegayay lacagta halkay dhigaysay jeeb ku gashada uu iska baxay, iska baxay odaygii. Markay dabkii shiday biyihii saartay bay isri, lacagtii qaado waxoogay bariisa dukaanka uga soo sii caruurta, maxaad ii dhiibatay, yaa xaday lacagta, odaygii baa xaday caruurta dhalay, qaad buu ku doontay. Naxariistu halkay qofka u soo martay, soo naxariistii kamay guurin. Waxaa ka mid a walaalayaal dhibaatada uu ku leeyahay maaragtay bulshada maandooriyahaasi inuu xishoodka la dagaalamo. Xishoodkuna wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey. Dhowr tusaalaan idin siinaya, waxaan jecelay qodob walba inaan tusaalaydi ka siiyo. Tusaalaha koowaad, yacni dadka ugu xishoodka badani waayo waa dumarka. Indhahaygu waxay qabteen gabadh lamaano ilmana sidata oo meel kolayadan aadka loogu buuqa ag taagan oo ninkii qaad yibsadaba daba dhaqaaqaysa oo shaxaadaysa oo kadibna qoriga u dhiibayo. Xishoodkii yacni halkuu marayo, ragga intuu soo dhaafay ayuu dumarkii baabiyey. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu inagu hayo maandooriyahaasi siba akhlaaqda uu ku hayo, akhlaaqda wanaagsan cadaaladda ka mid ah, ummaddu inay cadaalad hesho, qof walbana xaqiisa u helo. Waxaa dagaalka kula jira waa maandooriye, maanta xaqiisa waxa hela qof lacag la baxa xaqiisa hela, xaqiisa waxa heli kara qof wax bixiya oo laaluush bixiya oo qaad bixiya ayaa wuxuu doonayo ama xaq daraha ku hela ama xaqa ku heli heli kara, sida u badan tahay, sida u badan tahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waxa wada qabsiga iyo takaafulka iyo iska maaragtay iscaanqabadka iyo ummaddu inay danta guud ka shaqayso. Balwadda iyo qaadku way la dagaalantaa arrintaas. Bari dhoweyd baan meel miya madrasad ka dhisnay. Madrasadii markii la dhisay ee la rabo xafladeedii in la qabto ayaa la yidhi ummad badan baa isku imanayseen, dadkii meesha joogay dadka dee waxa weeyaan u sameeya markaa maamuus oo casuuma guddidii madrasadan anigu ka mid ahaa, markaa meel deegaanka ah bay ka mid ahayd, neef geela ayay soo qabteen oo yidhi neefkaasan dadka u qalaynaa, waa shay wanaagsan oo aada u fiican. Markii la rabay neefkii in la gowraco la googooyo ayaa nimankii hawshaa qabanayay waxay yidhaahdeen, ilaa qaadna la siiyo mooyaane hawshaa qaban mayno, kuwii xaabada soo guraya waxay yidhaahdeen xaabo soo guri mayno ilaa qaadna la siiyo mooyaane. Wixii shaqada qabanaya oo dhan waxay arrintii ku xidheen in qaadka loo qaado,
بل وحوض قبسي قف كنوع عاسي وكل فهمية أمي قاعد ترى هذا وضد عسنا ورسينا بساعات كهر مرت دتك وحقولا قبان كرا ودتك بلا بلود نك بلود اللي يقول لي محل يدي بيا محل يدي بيا وين محل كه ليا هل يدي بده هي سور دي بيا ما كعرين خطرة ويا مرا ليا يدنا وحكم إذا اللي بعت دقاتكو ومدي نكو هيو واللي بحاجة أخلاق ضع إن أضلقات كهيرة يقاتكو أضلقات كا يعرض ولا قرصده يقف كودتك عافية وحيكمتها أخلاق ده ونحسن الدينتين وآدك وعماتي قفك مركو بالوديستيه قبقي السبا وقف كرية طلقاتك كوير عردي ساد بضن دقال كي ساد بضن كدبنا وحلقة يابا إنو لبك المدد قادة كريوائي بس ما نالكا كراعي مالين كدبنا مركانو إذا عدا مرينو هايو بس كي استاقي نكا بس كوضا إن دهو يسكو حيا قادرو تيو قدن بسي وعرور هره إن لا لحظ له ودرك ثانو ضد كاس هذا الكاجو به هذا الكاجو بيني كاس نين أضيوا يلا أيوة برادر بس كمين نجح ماضي مركو بس كده غاضب برادر بس كمين نجح ماضي سبوا ده أوجانو ما جاي ولا بس كده غاش أنتو صايع جيبوا لي نجدك وحقول محدد تشين الساكل سؤال مفيدية هذا كنا دكبر هذا كقول هذا دكبر وحقول أنا كنا دكماي وده كنا دكماي والله هو دقي سن دقى دقى وده دقي بده شيء والله سيء يا توم حقوله دقي محاول بده شيء دقى بورا هذا بنا ده بيترى وين دقوه رمضان تي بهتر رمضان تي دوي ما رمضان تي كهرباء هاي وإيش كله يا وده حسب ما كنا نعي رمضان تي دحدة دي وان هذا أنا إسلامي كخصوب يا كمي ما نقرأ نيني مركي أنو صوم مرة النوم ساعة كشافي أكتيسة أيام معلم هذا كورونا هذا كلا ثيرة اللي يريني يبيها أيو ثيرة دي سو كوري هذا كنا سدح حكومة يو كقاضي ما أنا مسنا وحقولي وده ما ترى ده يرى ما العك تيرى أنت شو يجي بدك ورجالان كوري دقي ما يبغى كوري سر الله ودقي سه تاني يوم ياس قبسة كرتانين بس كيرة ودقي سه العك تاعه أنا قاعد ومرك العك بحلي كمان سينين كذب نوع دقي لكن ما نتحس بس كان سين صوري صور ما مسك كقاطي حقي بس يجي دم بيو لابق فوق إنه ويكد دقي نوع إس قبسة دين قاعد قاعدو وحن تجي ماشي حرمت ودي إسكاشتة ده أنت كي ما ممكن يوفر ليه نيك والله ياري وحنا كور مال كي لباد بعرف داس مريس مركز الله كي ما نلاقو كر قادون كي لعنة هي هوش أصلاً ما توه حنا كور ده قف كني لبك كل مدودنا اسمه ورد أصلاً كرتان ده وكاش شيخ محمد إبراهيم كده ده مدران اسمه ملانه أنا يقول هذا قارب أصلاً داس أو أنا قف كي فهم يكريم به أنتو دروجة داس يا كشرت وقطع مين ولا ليال مكوي بكرنا بارك أصلاً دواتي نبوها ياي وحنا دردار من نادو قطب قدر كوبادو حنو دردار منا دادكا عادي استيمان دوريا سيباقاتكو در ديباتو ويني نقو حيا وحنو دردار منا يعني عقلي كشخيسيا وحكا لأينا ريقان بورد عقلي قود اي كشخيسيانو سيواناك سنقف قدو فكرو والله هو اسكدقينيه سيواناك سنقف فكرو نندال يرانو وشاقينو دادكي العلي شريقاتكو ولي بكشخين شريا ايا يشيكيو حيوريقاتكو حاني ساقيد دا يبولي حبينا نقو مرقان سنو غالكي وما قاحيرو قبره هيستوكم مرقامينا ايا تي في علماء كسو غشاي بول الشيخ ديري يا الشيخ مصطفى ايو الشيخ بربلاوي علماء دي تي في كسو غشاي كدبنا نين رغي كميدو مسانتو اسكو تاغي يدي بول وار انغونا سدان انو واغنا وين فرح نحنهي رغا سنو يقرح بدينا ما حيكو دعداي كسو علي بول بول ودافا برامج كا كبخا كسو علي شيخ لغي حبينك وي كغدغتو بول كل كسو علي بول هدا war maxaa kugu dhacay baan ku dhigay culimada naga eelinaysa waxaan la yaabanahay buuri qaabkeenu u eegnaa iyo qaabkii u eegiin nadaafadooda quruxdooda sidii u eegiin dadkani nooma eegay maxaa iyagana sidan ka dhigay inagana sidan naga dhigay deetana nin u baa ilaahay ka siiyay buuri de inaguna shaydaan baan wuxu dooranay iyaguna ilaahay baa wuxu doonteen dabadeetana ninki wuxu yiri buuri ninki noogu weynaan uu haa buuri wallahi aniguna caawo laga bilaabo ilaahay baa wuxu doonanaya إلهي أيام حضنا أنا يعاول لك بالعربية الراعية ديتنا أنا قاعد يبرد ديار بناي وحي بفرحان وكقاضني كدي بنا مساجد كاسة متقني بري مركز وخروج ما نوبحنا همين كي كوبان أيوني نرى صار له حلول خروج ما نوبحنا ها أنت هم بقنتي بيرشي هنا أنا قبة وحوي يعني وحكوب حيسان أنا قبة دبي ديتنا وحي نكي وحي بري إلهي وحنوضنا أنا أنت وجوه رسوي إنه كهلا مركز هم بري
ilaahay intii ugu horreysay waynu ka haynaaye intii kalena way soo socotaa labadii ninba waanu wada shaqaynaa iminka ninkaa iho jooge abibakar yar u garanayaay cumar yar u garanayaay midna cabdiraxmaan baa la yidhaah oo koog buu ka yahay meel boardin oo aan ka shaqeeyo ninna booyada meesha u shaqeysa wadaa labada ninba waa laba nin oo culimaa marka waxay yidhaahdeen bahalka markaanu fikirnay baanu iska daynay marka qofku hadduu fikiro horta waxaan muxuu sida ku yahay iska daynaya qodobka labaad waxaan u soo jeedinayaa dadka mujtamaca ee bulshada iyagu aan aafadaasi qabin walaalayaal dadkaas dhiigbaxaya ummaddeenni weyn ummaddeenni weyn guri aan dhiigbaxanina kuma jiro guryaheenna haddaanaad adigu cunin oo gurigaaga aan lagu cunin in adeerka adeerka hebrowdaaga inaabtiga mid uun kugu xidhan ayaa baharkii ku xidhan dabeetana maalin walba dhaqaal ahaan baad u dhiigbaxaysaa oo waqti ahaan baad u dhiigbaxaysaa oo fikir ahaan ayaad u dhiigbaxaysaa marka waxaynu u baahanay maadaama mushkilad caama ay tahay inaan la dhayarsanin afar qof oo isu taagay iyo walaad meel ka hadlay iyo dhakhtar meel ka hadlay iyo macalin arday ka waaniya kuma filla waxaynu u baahanay kacdoon bulsho in laga sameeyo bahalkaas oo laysu tago oo laga dhiidhiyo oo laga hadlo qof walba wuxuu qaban karaya itaalkiisa inuu qabto waxaad qaban karayso haddaad qaban weyday qiyaamaha waa lagu weydiin intaa meel ku xariiqo waxaad qaban karayso kelmad aad odhan karayso qof aad waanin karayso mid aad wax u sheegi karayso waxaa laga yaabaa kelmad keliya oo aad tidhi inuu ilaahay subxaana wa tacaala qofku badbaadiyo nin baa maalin isagoo dukaan yar meel ku haysta aan gaadhiga hor dhigi jiray ayaa wuxuu yihi war gaadhiga hadhigina kada wuxuu yihi dhagax baa meesha yaalla war dhagaxa iskeega buu yihi shoo aniga dhagaxa maarka iyo dhagaxii waan ku soo qaaday imisaan kulaa dhagaxa iskeega haba dhigina meesha ka qaad aada buu markaa u qayilaa lamaan hadana gaadhigii meeshii baa ka qaadan way igu xanaaqin waana dukaankiisa hortiisa maalin dambe salaad subax jaar baanu nahay jaar baanu waqtiga ahayn hadda gurigii waa ka guureen ayuunbaan markii aan salaama naqsaday kadib nin gadh weyn oo qurux badan oo haybadi ka muuqato igara fadhiya ayuunbaan arkay uu isalaamay asalaamu calaykum waaba nin igu cusub oo kale mise waa ninkii maalintii wuxuu yidhi war ma guuleed baha ma adigii baha bar ka waran xaaladda wuxuu yidhi war heedhe wax kale maahee habeen dhoweyn anigoo mirqaansan kowdii habeennimo baa sheekh ka soo galay meesha weliba wuxuu yidhi kelmado aad kaga hadlayseen mukhaadaraadka ayaa t v-ga ka soo galay habeenkaasa ilaahay nasir in soo rogo dee waa adiga ay arkaya qaabkaan ahay ilaahay imika ninkii sidii buu ugu wada marka ummadda kelimad aad meel ka tiri baa ilaahay kugu anfacayaaye bulshadu inay u istaagto ganacsade dhakhtar caalim macallin oday dhaqameed in laga hadlo loo howlgalo weliba la dhiirigeliyo dadka qaadka iska daaya shaqooyin la siiyo waxaweyn lasoo dhaweeyo haddii suldaan la dooranayo la yidhaha qaadka miu cunaa haa inaga daaya kaas in qaad cunaa suldaan inoo noqon kari maayo caaqir haddii la dooran laydha qaadka miu cunaa inaga daaya adeer ninkaas intuu qaad u fadhiyo ayuu hawsha xataa inan hadduu soo doono in laysweydiiyo ninku miu qayla su-aal laysweydiiyo inay noqoto markaasa wixii uu soo bixi karaa waxaa markaas uu soo bixi karaa intaynu weydiinayna ninku waa qolama ninku muxuu ka shaqeeya inta la weydiinayo waa ninku muu cibaadaystaa ilaahay ma ku xidhan yahay balood ma leeyahay inantaadu hadday ninkuula timaado su-aalaha inaad weydiiso ama hadday kaala tashato iyadana waa muhiim ugu dambeyn waxaynu baaq u jeedinaynaa xukuumaddeenna sharafta leh qiimaha leh inay iyaduna bahalka tallaabooyin ka qaado kala dambeeya mar keliya lama wada joojin karo laakiin tallaabooyin baa la qaadi karaa ilaahay baan idinku dhaariyee miyaan go-aan la soo saarin karin odhanaya war gaadhigaasi markuu magaalooyinka dhex marayo qaadka sidaa sida baabuurta kale ha u socdo intaa miyaan la odhan karin intaa miyaan la odhan karin dowladdeennu intaa maxay xukuumaddeennu inoogala bakhaylaysa dhakhtarkaasaan gabadh xanuunsanaysa ku hayay way geeri hotel oo naxariistee waxa weeyaan saacad kasta 24 hours iyadoo dadkii sakaraadka ay ku jiraan oo ay ku jiraan emergensiga dad sakaraadihi buu hormarayaa isagoo ugu socda xawaaraha ugu dambeeya isagoo ku socda hoonna garaacaya miyaa la odhan kari waayey ugu yaraan goobaha waxbarashada iyo dhakhtarka weyn markuu hormarayo hoon lama ogola wallaahi dalka isaga haysto maamulo qaadku kaantaroorada marka lasoo marayo adigoo lagu joojinaya adoo suldaanaa lagu joojin adoo ganacsado caana ummadda wax u qabta oo lagu yaqaan baa lagu joojin laakiin bahalkaa waddada loosii banneeya waa loo banneeya xataa magaalada dhexdeeda meelaha qaladkaa markay maraan iyo haadadka aan la ogolayn taraafigu waxba kama qabto haadkaad u socoto ayuu ka soo socdaa waxna wuu la weydiin maayo markaa bal xukuumaddu inay tallaabooyin kala dambeeya qaado ugu horeyso warbaharkan hoonka magaalada ha ka daayo kow xawaarahan uu ku dhex marayeen ha ka joojiyo laba miyaan la odhan karin
وقتي يقعد حصو قاله وبحال كان أفرى لابد أنك ساعدات صعدة السيدي بري قفره وهنا تشري وحن نقان يدو وضد كقاد كشقية كوبيو طبعا كي يلا بيو طبعا كي أي شقة تجان إمي قصرة ده إمي قصان اسمه ملبا وا 24 أول سوي وسام الليل صلاة الصبح اللي قلت لي وات كذا صور روحي ما وحويا كلا قعبة ما بكلا قعبة ميا وقت قارو لو يلي كريم والله يلا حكومة ضايع قام كرت ميا الله سماي كريم ميا لقارو لو يبيو صن الله ما سماي كرم إلا يلا ميا لقارو لو يبيو هل كه الله صار ولا لي روح حصلوا ولا يلي كراي ميا الله أورن كريم شقالها دولة ما قيلي كرم صن الله أورن كرم إله سبحانه وتعالى دم بيجي سهر دافو كان بوليس كتب قاله وكيسور رجع قامو أورن نيم بوليس ودري سهر ما قارن كرم حيال بدن بودا قنقلي وانت هسول لوجسي دوادو وانت هسول لوجسي دو مدحونا هنا وحنا كنا قانا إن أنا ولدي قيلي سهر وسو قارو بلود أنا ويران وحكنا نكون قانا قات كميرة دقي نكتهاجين سؤال لو بدينا معلمي كرامة فريسكا أسيدك كميل قار كلو تشوف بيسو أي وريسنا سيد وحيل بحلقول ما سقو أم بدو تشوف سمسك كميل قار وحنشعله يبولين سقو أنا لو تشوف لكن ده وحيال بنا بقينا جحرن دبتوين بدن با وحويان شراء وأوجدن ثيرين لتشوفي حكومتنا كلهم مضطهين لكن مركل اللي مو تشوفي كره سياسي هلو تشوفيه هوشان كورة قيم قاضنا إلهي وحنا كبرينا إلهي وحنا كبرينا ومدينا إنه كرده ومد كنا دي في مندوري إنه عيد سكر الدول إلهي سبحانه وتعالى دعيرته إنه جبت باديو ومده إنه جبت باديو وضمرك إنه جبت باديو وضل كان ضل تشضي إلهي سبحانه وتعالى هكذا سيدا هدينا يلين وحدك قرطان إنه وضل كان إنه قندونه علاج وين وإنه بحث وصعونه علاج وين أدى طمان سنكور رباطان سنكور علاج وحلا لا مينانا قونين مينانا قون علاج وحلا إلا إما قال حافظ وقو كفري حدا سيدا لقوان توبين وضل كان وحنو أركض دوننا يضو إسلاك تاين توالان يو إنت ميرك قبن نكي ليلو نكي والله ليلو ورياهي maxaa sidana ay u dhacday iyo warmayna sidana ma hayna wala isoo gaari dadkii bay isoo gaari dadka waalan farakutiris bay ahaan jireen imigaar weynu naqaan xaaladu halkay marayso aynu hoosha ka gurmanno ilaahayna subhana wa taala hayna la qabto raali ahaada dadan ku dheereeyay jazakumullahu khayr assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.